madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu furay shirki lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Maxamed Cabdullaahi Dabshid. Hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Buurama waxaa maanta si rasmi ah u furmay munaasabadda furitaanka shirweynihii lixaad ee xisbiga xaakimka kulmiye oo maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay magaalada Buurama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay Salaadiin Cuqaal Waxgarad, mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye, heer qaran, heer gobol iyo heer mas-uuliyiinka kala socday axsaabta mucaaridka ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka dariska, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland, iyo xildhibaano ka socday golayaasha deegaanka dalka, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buurama. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ugu horreyn halkaasi ka hadlay meyarka magaalada Buurama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaaga gobolka Awdal Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sudaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Sudaan Ibraahim samatar waxaan hadalladooda ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta sharaf baa ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo dadtiin waa idin soo dhoweynayaa martibaa doo tihiin. Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay, waan soo dhoweyna. Waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee kulmiye. Idinka jisaasiyo insha allah waqtigana waan soo dhoweynaynaa. Gobolka Awdal Buura baan idinku soo dhoweynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa, waan idin taageersanahay haddii la idhaahdo. Halkaas oo dhigay waxaa kaloon leeyahay waxa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynahoo dhan ugu yeedhay ayaan doonannaa inuu waddanka kasbado, in cadaalad uu ka shaqeeyo, inuu ummadda isku keeno. Marka waxa weeye jiritaankeeda, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horan ugu diyaaray. Maanta aan ii sheegayna haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar waxa weeye halkaygii horaan u joognaa, waa naga dhab sidii aan ugu dhalatay Buurama ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasaan i cadayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhoweynaa, aad baan ugu faraxsannahay kelmadda kale. Waxaa iyaguna hambalyeeyay shirweynaha lixaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye, mas-uul ka socda xisbiga talada dalka Jabuuti haya ee RPP, iyo musharixii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, iyo kusimaha jegada guddoomiyaha ee xisbiga xaakimka kulmiye. Waxaanay mas-uuliyiintani gebi ahaantoodba ay yidhaahdeen u baahi badan nahay institutioniska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimaba inaynu xoojinno. Soomaaliland maanta waxay taagan tahay crossroads, qaad badan baa la idinka baahan yahay. Waxa weeyaan ninku markuu reer u weyn yahay, dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama garama gardarro waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo. Ugaabinta wadda ayay ku jirtaa in dabaradag la yeesho. Marka waxa weeyaan in waaya aragnimadiinaana waa kartiin, dabaaldayguna waa ku niya. RPP dhammaantii islaa khaasatan madaxweynuhu dhammaan salaam iyuu iga gaarsiiyay litaanaa waa ammaanay. Ninkiisa isaguna hadalka waxaa qaatay kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxa uuna tilmaamay: runtii maanta halka waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Mudane madaxweyne, mudane yaaliye marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahadcelinayaa dadka reer Buurame oo runtii yan iyo weynba isixilqaamay, oo markii ay buuxsantay hudheeladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii
gabagabadii uu xaalkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana uu ku dheeraaday xisbiga kulmiye iyo waxqabadadii kala duwanaa ee uu soo qabtay isagoo sidoo kalena xusay xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo waxaana uu yidhi sida uu sheegay amiga ama cid waliba timid mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda waxaa sii leh madaxweynaha waxaa leh xisbiga kulmiye marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka labada xisbi oo dastuurku awooddaasiga inay wadaagaan waxaa la leh bulshaweynta oo cid walba leh haween dhallinyaro suldaan madax dhaqameed maalqabeed reer miyi beeraley dhammaanteen waa in kuwada hawlgalaa doorashada walaalayaal waayo waxay adduunyada ka maarmi weyn inagoo aynu ka maarmi weyn oo dasteerkoodu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badahay shan sano oo keliya shan sano ka bacdi waa in la bedelaa waa dastuuri waxa aysan seegin waa gobolaysiga iyo qabyaalada walaalayaal dhibaatooyinka hore alla maanta doorashada ku guddo waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saruusan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaan ka badan baan ku helin waxaynu nidhi hala qaado tirakoob dalkoo dhan dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karo qaranku hamidoogu isu jii reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu dhaloogo oo wax badan hadda Maxamed Cabdillaahi Dabshid Kalsan TV magaalada Buurama.